madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay madaxa ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Warkana waxa ay noo sii ambaqaadaysaa wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac. Kulan ay wada qaateen madaxda dalka Kenya oo horkacay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenka madaxa Bangiga Adduunka Mr. Hafes ayaa ka qabsoomay madaxtooyada dalka Kenya isagoo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasii. Sidoo kale kulankaas oo qoseeyay dhinacyo badan ayaa ku-xigeenka bangigu Kenyatta uga waramay qorshaha Bangiga Adduunka ku aadan Kenya, isagoona intaas raaciyay in Bangiga Adduunku Kenya siin doono dhaqaale looga hortagi karo saameynta hoos u dhaca ku yimaada dhaqaalaha. Dhanka kale madaxweyne Kenyatta, wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta qaranka, xoghayaha wasaaradda iyo madaxa waaxda adeega dadweynaha oo kulankaas qayb ka ahaa ayaa soo dhaweeyay hadalka uu soo jeediyay ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Samsam Cabdikariim Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.